qaxooti ka soo qaxay waddanka Yemen ay haatan colaaduhu hareeyeen oo noqonaysa shixnadii lixaad ee kasoo shiraacatay waddankaasi ayaa dooni yaro nooca u kala gooshay dekedaha Yemen iyo Berbera ayaa muddo 2 maalmood badda kula soo jirtay. Dadkaasi 2,222 qof ka badan, kuwaasi oo qaarkood markii ay soo gaareen dekeda Berbera loola cararay cisbitaalka magaalada Berbera xaaladooda oo liidatay awgeed, ayay mas-uuliyiinta gobolka degmada iyo dekedu ka hadleen soo dhaweynta dadkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: Yemen waas dad doon la yar Nasrullah doon yar bay ayadoo kuwan badacada yar qaaday ee waxooga galeeg aad u yar 2 habeen iyo 2 maalmood ay ku soo jirtay badda 2,220 qof baan sidaabay tiri. Dadka intooda badan waa Soomaali, Soomaali ay ka socdaan u socdaan dadka badankoodu, Yemeni way ku jirtaa, Itoobiyaana wuu ku jiraa, rogistoodu waa socotaa, dadaalkaasaa lagu jiraa, rag waa dhan yahay. Waxa weeyaan meeshan shaqo badan baa ka socota, ilaahayba wax lagaga doonayaa. Waxa weeyaan qaxootiga la waa titiri dowladda soo dhaweeya, gobolka saaxilla aad iyo aad iyo aad baa lagu soo dhaweeyey. Ku soo dhaweynaynaa dadka walaalaheen ee dhibaataysan ee dagaalada ka socda qaxootiga ah ee ka socda dalka Yemen. Ilaahay subxaana watacaala waxaa lagu baryaynaa inuu masaa'ibka iyo dhibaatada ka qaboojiyo. Halkan waxaa u diyaargaroobay howlwadeenadii dalka iyo hay-adihii caalamiga ah oo dhan baa u diyaar garoobay. Dadkaasi waa dad runtii aad u tabaaleysan, waa dad laakiin ay diyaar loogu yahay oo heega loogu jiro si loo qaban lahaa wax loogu qaban lahaa. Iminka waxaa la geyn doonaa geybtii basekooda la geyn doonaa insha allahu tacaala, waana lagu dareen. Waxa halkan aanu sugaynay dhowr maalmoodba doontan oo sida iminka ay ka badanayso, laakiin inta rejisterka ee warqadda ku qoran ay tahay 2,220, laakiin ilaa 300 iyo gogo, waayo caruurta had iyo jeer saan horeba dhowr jeer u sheegay caruurta lama soo qoro, waayo tirada sida laysgu keenayaa saas maaha. Waxa weeyaan tirada guud ee lasoo qoro in badan oo kala jira. Waxaan diyaar ugu nahay runtii soo dhaweyntooda. Qaar ka mid ah dadka qaxoontiga ayaa soo qaxay ayaa ka sheekeeyay xaaladda bini'aadamnimo ee ka taagan waddankaasi, iyagoo tilmaamay in dadka Soomaalida ay halkaasi ku nooli ay haatan ku jiraan xaalad aad u adag oo xataa aanay haysan nooliga lagu soo raacayo maraakiibta waddankaasi ka soo baxaysa. cadani ticilsana nolol mataalo Yemen, nolol mataalo dad badan boqolaad meesha bidaad oo khalas ku xayirsan, yacni imkaani xataa male ku soo baxaan shaqsi ahaantood. Labo bas oo alkhalaska soo baxday oo Soomaali saaran tahay oo midna uu saaran 3 qof uu saaran, midna 5 qof uu saaran yahay, ayaa waxa lagu rabtay yacni diyaaradda waxay soo gamaysay ayaa ku dhacay. Aniga waxaan ka soo baxay Sanaca aniga iyo caruurteeda, wiil aniga aan dhalaa dhaawac iga gaaray. Mas-uul ka tirsan jaaliyadda Yemeneed ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xukuumadda uga Soomaaliland alamad qadimaha min khadamaat wa nashkur aydan ra'iis al-jumhuuriyya wa jamiic al-wazaraa wa muxaafad Barbara wa muxaafad wa kadalika nashkur mudiir al-amn wa mudiir al-miina. Dhibaatooyinka waddanka Yemen ka sii socda ayaa barakiciyay 900,000 oo qof oo marka horeba qaxooti ahaan ku joogay waddankaasi iyo kuwa muwaadiniinta dalkaasi u dhashay. Abdikariim Sayid Saalax, Telefishanka Caalamiga ah, Hong Kong TV, dekedda Berbera.